agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Awdal Ismaaciil Xaji Maxamed Aye ayaa ka warbixiyay sida ay ula tacaaleen dhowa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland General Maxamed Cismaan Xuruun oo gaari kula qalimay deegaanada xeebta gobolka Awdal iyadoo dhaawaciisa lagu la tacaalayo habeenkii xalay tooyay ee isbitaalka magaalada Boorama ayaa daba saaka waxa looga warbixiyay sida ay ula tacaaleen dhowa taliyaha agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Awdal Ismaaciil Xaji Maxamed Aye waxaan u yiri shaabu shinkalay sidoo kale magaalada xagga xeebta ku galay inaga wuxuu soo galay wax la sheegay waqti meela cashaaygi saddex qiyaas cashaayadii uu soo dhawayay wala soo wado midna iyo loo diyaar ka qaatay ciyaar oo ay istaamay kanina wuxuu yimiday meelaha cashaaygi ayuu ina soo gaaray waliba ogaa waxa sidaa meela cabaar sideed iyo waxna soo gaaray saacadda meeyay u dhaqaaqday isagoo ka markii hore way ka dambeysay darawalkiisa isagayna soo gaaray samigu soo gaaray warka walaalayba kan warka dhignay intii dadinal badan baa loo sameeyo wixii dawaan weyn oo ma dhikanayo ma xubba yeelanayo wax walba la sheekareeyay wixii la taqaana calaamad ka muuqatay dhaawac ka cabuur wala sheekareeyay dibadeedna runtii wax weyn oo ka muuqday markaa ma jirin waxa ka muuqday uu xogaa ma taqaana wax ka muuqday waga abashooyin uu dulha meelaha qaar kale damqanaya saqoorta ay ka sanay wax dhaawac weyn ugu jirtay intii ee wixii degdeg loo sameeyay keenay waa loo sameeyay xalana oo ma taqaana waa dibadda qolkiisna waa la dhigay oo loo diyaariyay xalana halkaas laga warayay saakana sawirradii baa loo sameeyay wixii meelaha ka cawdhan baa loo sawiray intii wax weyn oo dhib oo la sheego oo ninka uu gaadhay darawalka halkan u taqaana iska gaaray lafta goolka iska gaaray oo jab kuleeyay ilaa dambe dhabarka kale ku dhigay waxaad la ciir bajra intay line ka aragnay intaas ay jirtaa isayna kulli ambulance ka saarnay oo diyaarinay aan transfer bay leedhiis Hussein Ateye Jama television ka caalamiga Universal magaalada Boorama.